waxaan wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenii xogta daahsoon oo aynu ku soo qaadanayno macluumaadkii u dambeeyey ee gantaalkii lumay ee shiinaha saadaalaha ku saabsan soo laabashadiisa iyo xilliga uu soo geli doono jawiga hoose ee dhulka u dhow dariiqa uu hayo dalka la filayo inuu ku dhaco shiinaha oo meesha ka saaray waxyeello iman karta iyo cirbixiyaanada sheegay inay muuqaalkiisa ku heleen qalabka teleskoobka ku soo dhowaada barnaamijka. Dood sii kordhayso oo ku saabsan xilliga gantaalka shiinaha ee lumay uu soo dhici doono, iyadoo ay halkaa yihiin saadaalo kala duwan oo ku saabsan halka uu xashiishka dayac gacmeedka ka daadanayaana isna lagu arki karo. Xilli ay mas-uuliyiinta shiinuhu ay shaaciyeen inay filayaan inuu burburay gantaalkoodii dayax gacmeedka ahaa ee Long March SY2 ee ka lumay iyaga kana baxay kontaroolka gacmahooda markii ay direen Khamiistii hore. Mareegta warbaahineed ee dalka Mareykanka ee Business Insider waxay sheegtay Jimcihii May 7-deedii in gantaalku dhulka ku soo noqon doono labada maalmood ee soo socda Sabtida ama Axadda, laakiin aan la hubin meesha uu ku soo dhacayo. Inkastoo ay halkaa yihiin saadaalaha qaarkood oo tilmaamaya inay dhici karto inuu ku soo dhaco Jamhuuriyadda Turkmenistan Sabtida, gantaalka Long March SY2 ayaa loo diray hawada sare iyadoo laga garay jasiiradda Henan ee Shiinaha 29-kii Abriil 2021, xilligaasoo uu islay dayax gacmeedka Tianjin oo isagu xambaarsanaa shixlad muhiima oo ka kooban qalabkii iyo agabkii saldhigga shiinaha ee joogtada ah ee hawada sare, iyadoo qalabka uu sideena u ahaa kii lagu bilaabi lahaa shaqagelinta xarunta isgaarsiinta shiinaha ee hawada sare, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka rasmiga ee shiinaha ee Xinhua. Maalin kadib markii la riday dayax gacmeedkaasi, ayaa shabakadda warbaahineed ee Space News oo ah mareeg laga helo wararka ku saabsan hawada sare, waxa ay bilowday ukurgalka ku saabsan qaybta ugu weyn ee gantaalka shiinaha, iyadoo sheegtay inay muujinayso inuu gacan ku hayntii iyo kontaroolkii ka baxay oo ay kala lumeen labadii xarumood ee cirka iyo dhulka ee uu midna ka kacay midna ku sii jeeday, iyadoo warbixintu intaa ku dartay inuu gantaalkaasi soo foorarsaday oo si xawli leh oo lama filaan ah uu ugu soo socdo dhanka dhulka. Markuu gantaalku soo dhowaadaba, waxaa isu soo taraya xisaabta waqtiga uu soo dhacayo iyo goobta uu ku soo dhacayaba, iyadoo qiyaasuhu sii kala duwanaanayaan si aad ah, sida laga soo xigtay milatariga Mareykanka. Sida ay sheegeen khubarada qaar, qayb weyn oo ka mid a gantaalka ayaa jawina soo geli doonta labada maalmood ee soo socda, laakiin aad ayay u adag tahay in lasii saadaaliyo halka uu ku soo dhacayo gantaalku, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay inuu ku soo dhici doono qaab aanay cidina xakamaynaynin. Isweydiinta ugu badan ee layska weydiinayo gantaalka shiinaha ee lumay ayaa ahayd halka uu ku dhici doono. Shabakadda warbaahineed ee Space Track oo ay maamulaan ciidanka dalka Mareykanka qaybtiisa 18-aad ee loo yaqaano Space Watch Squadron ayaa waxay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitter-ka Jimcihii maanta 7-dii bisha May in gantaalku uu soo geli doono hawada dhow fiidnimada Sabtida 8-da May. Wargeyska shiinaha Global Times ayaa waxa uu sheegay Arbacadii in burburka gantaalka ay u badan tahay inuu ku dhici doono biyaha caalamiga, waxaana hore u tirtay in maalintii Khamiista ee 6-dii bisha May ay Space Track lafteedu sii saadaalisay in gantaalku ku degi doono bartamaha badweynta Hindiya, iyadoo gantaalku saacadba taxigta uu dhulka kusoo dhowaanayo. Kala duwanaanshahan saadaalaha waxaa sabab u ah xaqiiqda ah in gantaalka ku wareegaya dhulka uu hadda ku socdo xawaare ku dhow 29,000 oo kilomitir saacadiiba, sida lagu sheegay tweetka cirbixiyeenada Hava Master Jonathan McDowell. Mareegta Business Insider ee dalka Mareykanku waxay caddaysay in haddii qiyaasaha la xidhiira waqtiga uu gantaalku soo gaadhayo hawadan hoose uu dib u dhac ku yimaado, xitaa haddii dib u dhacaasi yahay muddo nusaaca oo keliya, uu gantaalku gaari karo ku dhowaad dhinaca kale adduunka. Dhinaca kale oo isla raad raacaya gantaalkan ayaa ah shirkadda Airspace ee aan macaashtoonka ahayn oo iyadu helaysa maalgelin Mareykanka ah, maalintii Khamiista waxay saadaalisay in gantaalku
uu jawigeena dhulka u dhow soo gelayo maalinta axadda ee bisha may sagaalka ay tahay. Kala duwanaanshaha oo jira ayaa haddana sheega keliya ee ilaa hadda la isku raacsan yahay waxa uu yahay in gantaalku uu geli doono khadka masaafo ahaan u dhexeeya 14.5 darajo oo waqooyiga ama koonfurta ama bartamaha, taasoo ah baaxad dhuleed oo ka kooban diilinta ka bilaabata magaalada New York ee dalka Mareykanka oo dhanka waqooyi ah ilaa New Zealand oo dhanka koonfureed. Suurtagalna ma aha in la go'aamiyo halka saxda ah ee gantaalkaasi uu ka soo geli doono hawadeennan dhulka u dhow ilaa uu aad u soo dhowaado, sida lagu sheegay bayaanka taliska hawada sare ee ciidamada dalka Mareykanka. Sida laga soo xigtay qiyaasaha hay-adda Airspace ee Mareykanka, waa wax iska caadiya in shay noocan oo kale ah uu dhulka ku soo dhaco isagoo aan gelin orbitka, iyadoo la ogyahay in mas-uuliyiinta Shiinuhu qorsheynaya inay waqti ku habboon daabacaan macluumaad ku saabsan waqtiga gantaalkaasi soo gelayo hawada hoose. Shiinaha ayaa waxa ay meesha ka saareen waxyeelo ka timaada gantaalkaasi, iyadoo horraantii Jimcihii maanta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Wenbin uu sheegay in la gubi doono inta badan xashiishka burburka ah ee ka imanaya gantaalka Shiinaha ee lumay isla marka ay jawigeena hoose soo galaan. Isagoo afhayeenku intaa ku daray in gantaalka oo la filayo inuu ku dhaco meel aan la garanayn oo dhulka ka midi ay aad u yaraan doonto waxyeelada uu geysan karo. Hadalka afhayeenka ayaa loo fahmay aqoonsi rasmiya oo Shiinaha laga helay oo ah in burburka ka imanaya gantaalku uu dhulka ku soo dhici doono. Intaa waxaa sii dheer, erbixiyeenada Talyaaniga ayaa kormeeray subaxnimadii Jimcihii maanta muuqaalka ugu horreeyay ee laga arkay gantaalkaasi intii uu cirka meeraysanayay. Space News oo baahiya arrimaha khuseeya hawada sare ayaa soo xigtay khabiirka dhanka erbixiyeenka ee dalka Talyaaniga u dhashay Gianluca Mazzi oo maamula mashruuca teleskoobka ee internetka, isagoo leh waxaan ku guulaysanay inaanu sawir ka qaadno dadweynaha amaba bulshada caalamka kuwaasi oo si qoto dheer iyagu u lafagurayay amaba u faaqidayay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa iyadu waxa ay xaqiijisay waxa saacad ka yara in hadhaaga gantaalkii weynaa ee Shiinaha uu dib ugu soo dhacay dhulka isaga oo ku dhacay sida ay sheegtay wakaaladda wararka Xinhua ee dalkaasi. Shiinaha u baahisa wararka badweynta Hindiya meel u dhow jasiiradda Maldives sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Shiinaha, taasi oo iyadu sheegtay in uu soo afjarmay maalmihii walaaca laisla dhex marahayay ee laga wada cabsi qabay gantaalka 5B loogu magac daray ee ka cararay dalkaasi Shiinaha. Dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in inta badan googo'a iyo weliba hadhaagii gantaalkaasi ay ku gubteen markii uu soo galay hawada adduunkan aynu ku noolahay, sida ay warisay wakaaladda wararka oo ee Shiinaha oo iyadu soo xiganaysay xafiiska howlwadeennada injineerada hawada sare ee dalka Shiinaha, kuwaasi oo sheegay in wax ka badan kala badh gantaalkaasi markii uu soo galay hawada dunida uu kala firdhaday, uuna isaga oo gabalgabal ah uu soo dhacay uuna ku dhacay badweynta Hindiya amaba halka lagu magacaabo Maldives oo aan ka fogeyn amaba qayb ka ah badweynta Hindiya. Waxaan filayaa Maldives waa jasiirada ka mid ah jasiiradaha badweynta Hindiya, waxaana ay sawir ka soo qaadeen qoliyaha cirbixiyeenada maxaan ku idhaahdaayto Shiinuhu goobta uu ku dhacay gantaalkaasi oo ay sheegeen in aanu wax khasaare a geysanin haba yaraatee. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay ka hadashay gantaalkaasi, inkasta waan soo qaadan doonaa balse sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi Shiinaha ee iyadu soo xiganaysa injineerada hawada sare ee dalkaasi Shiinaha, qaybo ka mid ah ama qaybaha ama xuduntii gantaalkaasi loogu magac daray Long March 5B ayaa waxa uu soo gaaray hawada sare ama hawada adduunkan aynu ku noolahay saacadda markii ay ahayd waa saacadda magaalada Beijing 10:24 daqiiqo oo AM
يعني صبح نمو أما وبرجي إن مركا لفيريو ساعدة عادية دنيدو أي استعماشنا وحيا هيد اللبادي يقدر أفر إيا اللباتان دقيقة يعني اللبادي سقدة دحي إن حلقي اللوكا عي تهاجدك إنا تايبان فيليا أيا أي كوبيك ميسا ساعدة مارتي جي ام تي دا أما با ساعدة بريغة أفريكا أوكالي وحينا إن كسو دعين أيا ليري قنتالة داسي إن غوغو آسي بدوين تا هنديا غارهان ميل أن كفوغين إن halka lagu magacaabo Maldives mana jiro ay yiraahdeen in wax khasaare ah oo ay geysteen inta ay ogihiin in waxa ay kala socdeen ama ba sida iyagu ay sheegeen ay kala socdeen raadaarka hawada sare ee isagu gantaalkaasi in dhawaalaba ay ku baadi goobayeen ama kolba ay meesha uu marayo ay kula socdeen iyo xawaarihiisa sidoo kale waxa ka hadlay dawladda dalkaasi Mareykanka injineerradeeda ama ba qaybteeda cirbixiyeenada NASA ayaa iyaguna ka hadlay gantaalkaasi dib u soo noqoshadiisa waxana ay sheegeen khubarada hawada sare ee adduunka oo dhan oo iyagu si weyn u daalacanayay ama ba u raacayay dib u soo dhicida gantaalkaasi ee ka baxsaday dawladda Shiinaha ee loo yaqaan March 5B tan iyo markii uu bilaabay in uu lumiyo amaba uu xakamaha goosto usbuucii la soo dhaafay ayaa dawladda Mareykanka cirbixiyeenadeedu waxa ay sheegeen in gantaalkaasi uu soo dhacay